kadib go'aankii xalay qaar ka mid a ismada puntland kaasoo ku aadanaa xaluhelista colaadihii boosaaso shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso ayaana weydiinay sida ay u arkaan warqaddii ismada iyaga oo intooda badan taageeray go'aankaasi. Anigoo ah Bashiir Cabdiraxmaan Shiinle, ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaalada boosaaso ka tirsan, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa ismadii warqadda ay soo saareen. Waxaa ugu weynaa ay ka hadleen waxay ahayd waa DP World, waxaa ku xigtay arrimaha maaragtay dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay yidhaahdeen culimmada ayaa loo saarayaa. Waxa ugu weyn aniga haddana haysata waa DP World, dhibaatada ugu weynna haysata waa iyada. Marka waxaan rabnaa in wax walbana laysla meel dhigo, madaxweynaha iyo ismadana inay isku afgartaan iyadoo aan la kala warqado la soo kala qorqorin, warqadaha wiiftada ah inta layska kala daayo si xal ah dadkana maaragtay Puntland loogu turo loogu daneeyo, dhibaatada jirtana maaragtay xal looga gaaro. Waa in miis meel dhexa la isugu yimaada. Ismada Puntland waa raacsannahay, ma garatay go'aankoodana waa in la qaataa, ma garatay meel loo noqdo gadaal maba jidho. Go'aankaasu u soo baxay waa in loo fuliyaa. Aniga magacayga waxaa leedahay Sheekh Amiin Maxamed Jaamac oo ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso. Warqaddii xalay ay ismada soo saareen kolleyde dadku qofa siba uga falceliyey, laakiin aniga ka shaksi ahaan maadaama oo lagu jiray sulux iyo in wax la dhexdhexaadiyo oo laga shaqeeyo nabadgelyada iyo si dadku ay isugu soo dhowaan lahaayeen, in xoogaa warqadda lagu degdegay ayaan anigu arkayaa. Aad baan usoo dhoweynaa warqadda ismadu waxa weeye soo saareen waxa weeye shanta lixdaa qodob warqadda ku qoran, sababtoo ay tahay meeshaan waxa weeye dagaal baa ka dhacay, shacab baa waxa weeye dhibaato loogu geystay. Haddee waxa weeye wixii dhibaatadaa geystay dee waxaa la rabaa in sharciga lala tigsado, ma garata. Marka waxa weeye ismadu waxa weeye door fiican bay ka qaateen. DP World dekedda waxa weeye lix sano haysatay wax laga qabtay ma jiraanin. Bismillaahi raxmaan raxiimay waxa weeye cid kaletoo la fiiriyo ma jiro. Arliga waxa weeye burbur baa soo gaaray, magaalada waxa weeye waa la qaxiyey, hay-adihii waa la raday. Marka waxaan rabnaa insha allaahu magaalada in macnaha wax loo qabto oo waxa weeye magaaladu waxa weeye laamiga la dhiso oo bismillaahi rahmaan magaaladu waxa waxqabad dhirtaa dadka halkaa ku leeday oo shacabka kaxay iyo wixii dhinta ku raacda in cadaalad helaanin. Magacayga Saciid Maad Saciid baa la yidhaahdaa. Warqaddii ismada ka soo baxday xalay haddee waan soo dhoweynaynaa annagu ka bulsho ahaan, khaasatan gobolka Bari, sababtoo ah ismadu waa marjaca ugu sarreeya Puntland dadka ku bahoobay. Haddii ay shaqaaqooyin saan camal yimaadaan, lagama maarmaan waaye in ismada la maqlo, taladooda la yeero, sababtoo ah ismadu waa kuwii asaasayaasha u ahaa Puntland in magaca la yidhaahdo ama maamul Puntland in la yidhaahdo inuu samaysmo. Dee waa khasab in haddii wax yimaadaan la qaato taladooda. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waxa weeye Mustafa Axmed Saciid. waxaan soo dhoweynaynaa yani ismada waxay soo saareen aad baan usoo dhoweynaynaa. Wax loo baahnaa weeye oo aan sugaynay dhammaan shacabka gobolka Bari waxay sugayeen yani war ay ku farxaan oo bulshada yani maadaama ay soo mareen barakac iyo ilaa dhibaato badan. Ismadu waxaan dhihi lahaa way u hiliyeen yani shacabka gobolka Bari way u hiliyeen. magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Saciid. Runaantii horta guud ahaan go'aamada ay muxuu ahay maadaama ay yihiin ismadii waddanka, marjicii waddanka, hay-addii ugu sarreysay ama koofyadii ugu sarreysay waxa weeyaan dalku lahaa oo marjicooda ahaa. waan soo dhoweynaynaa go'aanka ay muxuu ahay ay soo saareen. Magacaygu waa Mustafa Axmed Calimax. go'aankii ismadu xalay soo saareen ee ku saabsanayd xaaladii magaalada Boosaaso, haddii aan nahay dhalinyarada magaalada Boosaaso, waan soo dhoweynaynaa. Waa go'aan waxgala, waa go'aan ka hadlaya nabadda Boosaaso in la xoojiyo, waa go'aan lala soo daahay. waxaan filayaa insha allah in la aqbali doono, isla qaadan doono. magacaygu waa Diiriye Cabdi Maxamed. waxaan u arkaa go'aankaa ismadu gaareen go'aan ah inuu yahay go'aan ugu jiro magaalada Boosaaso iyo danteeda iyo maxaan ku rahdaa faa'iida ugu jira. marka laga hadlayo arrinta dekedda iyo baahidaha ka jira Puntland in ama Boosaaso ay u tahay wax danta ugu jiro, laakiin markii dhanka laga fiirsho nidaamka dowladnimada, laga fiirsho
dabadeedna waxay leedahay nidaam dawli ah oo baarlamaan leh oo maxkamado leh oo xukuumad leh wax kastoo khilaaf yimaadaan waxaa fiican nidaamka sharciga oo dawliga in loo maro bismi illaahi raxmaan iraxiim awalna waa dhowahay magacayga waa shucayb waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa warqaddii ay soo saareen ismada gobolka bari waxaan rajayn doonaa insha allah in madaxweynuhuna aqbali doono aada iyo aad baan u faraxsanahay inay ka hadlaan ismada gobolka bari u dhashay dhibaatada ka taagan magaalada boosaaso haddii aan aqoon lahayn dhan dhaqaale iyo dhan amni iyo dhan horumarineenbaba aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka hadlaaniin arrinta qadiyadda dekedda oo db wall oo muddo shan sano ah yacni wax aan horumar ahay aysan ka gaarin marka aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa insha allah madaxweynuhu inuu si aqbali doono noqon doonana wax lagu heshiiyo qodob kalena oo ah in dee diinta islaamka loo bandhigi doono wixii meesha ka dhacay taasna waa arrin aad iyo aad dhiirigelin leh yacni marka waxaan ku faraxsanahay waan soo dhoweynayaa yaasiin axmed warsame yaasiin seeso warbaahinta daljka bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank daresalaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaalla koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaalla bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horayn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bankiga salaam